saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbadeshay xaalada magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug kadib markii maleeshia kasoo horjeeda qaabka loo maamulayo doorashada mid kamid a kuraasta golaha shacabka soomaaliya ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidanba ay dhigteen qaybo kamid a xaafadaha koonfura ee magaalada gaalkacyo maleeshiya hubeysan islamarkaana ka yimid qabaailka dega koonfurta magaalada gaalkacyo ayaa waxa lagu arkay iyagoo hubaysan qeybo kamid a xaafadaha koofuro ee maamulka galmudug ee gaalkacyo waxa ayna kasoo horjeedaan qaabka maamulka galmudug iyo guddiga doorashadu ay u macmulayaan doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay hob sagaashan iyo shan kaas oo maamulka galmudug ay ku eedeeyeen inuu doonayo in uu xiro shaqhsi gaar a maleeshiyaadkan ayaa waxa ay sheegeen in doorashadu ay noqon doonto mid ku dhacda qaab ay u wada dhan yihiin beelaha kursi wadaagta ah ee uu ka dhaxeeya kursiga tirsigiisuu yahay sagaashan iyo shan waxa ayna sidoo kale sheegeen inaynan aqbalaynin in madaxweynaha galmudug iyo guddiga doorashadu ay hanaan aan beeluhu aynan ku qanacsanayn aynan u maamuli karin inkasto mas-uuliyiinta maamul goboleedka galmudug ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan xaaladda iyoxiisada ay wajahayso koonfurta magaalada gaalkacyo haddana saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ayaa c si b a waxa ay uxaqiijiyeen in xaaladda ka jirta koonfurta gaalkacyo ay tahay mid muujinaysa astaamo colaadeed islamarkaana ay magaalada ku arkeen maleeshiya badan oo hubeysan wadatana gaadi dagaal kuwaas oo lagu arkayo koonfurta magaalada gaalkacyo warar laga helayo magaalada gaalkacyo ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in ay socdaan dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka galmudug oo iskugu jira xildhibaano heer federaala wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale odayaasha dhaqanka ee gobolka mudug kuwaasoo ku dadaalaya sidii habka ay u socoto doorashadu uu noqon lahaa mid si nabadgeliyo ah ku ilaada sidoo kalena meesha laga saaro madmadowga sababay ciidanka maleeshiya beeleedka ah ee dhaqdhaqaaqyada ka, ka wada koonfurta magaalada gaalkacyo kuwaas oo qaarkood ay yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulka galmudug xubno ka tirsan mas-uuliyiinta galmudug ee ku sugan koonfurta gaalkacyo oaanu dhankooda xiriir la sameynay waa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan xaaladda jirta waxaysa hadalladooda inta badan ku soo koobeen in xaalku deggan yahay isla markaana wixii jira wadahada lagu dhammaynayo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ee siat ayaa waxa uu shaaceeyey in dib loo dhigay doorashada kuraasta tirsigooda uu kale yahay sagaashan iyo shan soddon iyo siddeed iyo sidoo kale lixdan iyo sagaal oo dhammaantood ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay koonfurta gobolka mudug isla markaana taalla magaalada gaalkacyo maanta oo jimcaa ayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siat waxa uu shaaciyey in diiwaangelinta iyo shahaadasiinta murashixiintu ay soconayso ilaa sabtida sidoo kalena waxa ay shaaciyeen in saddex iyo tobanka bisha saddexaa sanadka auin doorashadu ay ka dhacayso koonfurta gaalkacyo inkastoo aynan weli jirin xal rasmi ah oo laga gaaray khilaafka sababay maleeshiyaadka hubeysan ee lagu arkay koonfurta gaalkacyoc mqi oo ku hadal bihii oo dhan daroo liaku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed argees ama xidig aba ebera aargeeiticmaal habakada ugu balaahan geyga somalilan